halkan waa iskuulka lagu magacaabo farshaxanka Amira. Saacadda waa 8:00 dhornimo. Waqtiga aad ayuu u kulul yahay. Xilligan bulshada oo dhan waxa ay ka harsanayaan qoraxda. Xilligan la joogo gabdhahan tiradoodi gaaraya 250 waxay u yimaadeen in ay ka bartaan halkan farsamooyinka kala duwan iyo sidoo kale luqadda Ingiriiska, Af-Soomaaliga iyo xisaabta. Muddadii aan halkan ku sugnaa waxyaabaha isheyda soo jiidatay ayaa waxay ahaayeen gabdho u baahan in ay wax bartaan si yeeshay aysan haysan daryeelkii waxbarasho. Dadka istoodi isku abaabulay ayaa halkan ugu talagalay gabdhahan in ay wacyigelin ugu sameeyaan isla markaana lagu baro gabdhaha waxyaabaha ay muhiimku u yihiin maadaama hooyada ay tahay lafdhabarta bulshada. Gabdho aad u da'yar ayaa ku jiray, maamooyin cilmi wata ayaa ku jira. Xilligan kuleelkan waxyaabaha ay guriyahoodii ugu soo baxeen ayaa ah in ay wax bartaan isla markaana ubadkoodii iyo mustaqbalkoodii dambe ay wax ka qabsadaan waxyaabihii ay halkan ka bartaan. Halkaas muddadii aan ku sugnaa ayaa waxa aan la kulmay gabdho aad u firfircoon iyo maamooyin ay ka go'an tahay in ay wax ku bartaan iskuulkan oo farshaxanka isla markaana lagu magacaabo farshaxanka Amira. Waxaana uu ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Bay oo 60 km dhinaca qurux u dhaac ka xigta magaalada Kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Degmada waa mid qadiimi ah hase yeeshee aysan lahayn waxbarasho nidaami ah isla markaana u baahan in laga hirgeliyo goobo waxbarasho oo tayo leh. Waxaan halkaas kula kulmay qaar ka mid ah gabdhihii baranaya farsamooyinka iyo sidoo kale luqadaha kala duwan ee laga barto iskuulkan. Waxaan ay iiga warbixiyeen waxyaabaha mustaqbalka dhow iyo kan fogba ay rajaynayaan inay noqdaan. Sharqaantii inaan barado walwal bani inaan barado heemigeen dheeri meelintan ee dad badan ka kooban in baradan fadaan sharqaanta mahaysan golkii una fadheeda lahayn oo meel walba sharqaanti doontay iyo dhashay iyo walwal oo wana ka soo bisida lahaynana mahaysan oo inay helno fadaan insha Allah bilahi raadkana dheeri gilee hore jaanis ahan waay in aan haato wal baradon hadalay jaanis ama helo kortay gali wal barashadana sidii dhanba malku wiinadaw walaan wiinadi maahan Lung hidi dah kan leher, akak tak akan majar ni. Ayah. Ya kak Afia, akak tak akan majar ni. Lung albar dengan gue ni. Entuh walalehi waktu ni gay sini, ya koi albar egalik. Alhamdulillahi, kali walak wal dan roba waisang. Alhamdulillahi dunia tu. Kalau faham ada ay, hanga ini untuk beli no, nukulah awiyo. Alhamdulillah ini kita pun mengerfon. Tapi duit masih jero. Ya faham. Af-Soomaaliga berada maga school school ke maga sih fersham. Beli barat wal barat. Macam aku ay, ada mungkin nanti sebentar pun awal berisha kufai. مستقبل كما إنك تفضلس. عف ما دنيا البرد وكلك على السنة غدوفه. جب جبدي أي هالكاسي وح أنكوري ما ملكو حجينك فرشحن كلكو مع عابو أميرة حميد حسين شيخ حمود وحين إيجا وربحسي بهذا ربط أه كجرتا إن وح لوجا قبط فرشحن كان ما دام أي وقت بدن قليان إسلامر كان أي كجو أنتهاي إن أي إن مدة أي وضان إسلامر كان جبد بدن أي كسو صاران. لا أنا تقوى هاي برد على بيدو. Iskol kung hal bil ibara furni, farshahan u, may kakovinya, hesab Somali, may lehrayusi Ingris, ilang, darkaring, may lehrayusi Shirgan. Antasa kasab sinyi, anta onay tohoy bilangay, anta rugdo onay tohoy, gabal kun rugdo lama bakoli onay kontong, unu uskatelane, unu besu kusane, unu qalab kahatane bilang unsoopsane, Unu hatta mai waha, orang hatta gawal kong kasab semua orang kau seniyo. Hatta lu rugi megal dar mensha gaya hai, bilanta masakingu, gebdo ini wal baradang mai kadir giliyai, geber kast ini hatta wal barak. Marki orang itu ye guru suton ini gantiya wal ye kasub sot, wal ye haga jisat isat sherkan kabarak, sherkan kasai noliya kakur disat, ti elang kabaratin elang noliya kakur disat, ti hoye hatu unu gerati afora untuk koi ti an mai kasab tu mahaite. Ini yang nafsir kekijah sahaja okal. Dadwali jerai ba ita abang gordan oh tu wal baradeng. Kalung syah tu Bismillahi alhamdulillah. Dad ona itu hi mai jerai mai rai sorti wal hagordai di master fadaiyang. Mai ni kasaba ini un antuk koin ini un wal barana. Helag hati luhur oh duroftu natang naga ti wal hai sedang lain. Langkas ini usu wal barad. Ki wal gordan wal dad barah.
kii wal angoroneen mayl rais wal la bara saas darti intee iska koyn gabalku un hata roogno oo un hata ka jarno lan walaal ee ni saacidi dega mayl rais wal iska qofsadana erri ilaahay khair si war un haysana ma leh sadaha tika tiifado un ada aragaas bees un isku kuusne ha ka gadane iyo ka fadheedahayna kursi ma qabno miis ma qabno buugaag ma qabno galmaan ma qabno ilaanka ma qabno shirkaanka ma qabno dharkalka toro ma qabno war un haysana ma leh laakiin may hayna haniye dhisan oonayto inuu war suubsano horumar deerna ilay hayna saasanta la kooyni walay hatuun aan baahanay inaan nasi wafadaan farshaxanka amira ayaa u baahan qalab guud iyadoo aad arkayso xilliyadan gabdhaha inay ku fadhiyaan sojaayada ay dhulka dhigtaan isla markaana ay wax ku baranayaan halkii looga talagalay iskuul in lagu helo kuraas iyo miisas malahan jeestooyinkii wax lagu qoraay malahan iskuulka guud ahaanba waxa u baahan yahay dib u dhis oo ma hayaan wax ay wax ku dhisan hasi yeeshe wax ay haystaan qalab furan iyo nijid saafi ah oo ay doonayaan inay wax ku bartaan gabdhaha waa kuwa haya hamiyad u dheer mar walbana waxa muhiima in gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogan la wacyigeliyo sidii ay wax u baran lahaayeen maadaama gabar walba wax barata u dhiganta bulsho idil oo wax baratay gabdhahan waxay u baahan yihiin dib u dhis looga sameeyo iskuulkan isla markaana qalbki guud ee looga talagalay ay helaan gabdhaha qaar kood ayaa waxa ay baranayaan harqaanka malaha meel ay baratika ay ku sameeyaan sidoo kale gabdhaha ilaansaarka la baro waa sidoo kale halka gabdhaha luqadaha ingiliiska af Soomaaliga xisaabta ay qaataan aysan haysan sabuuradihii looga talagalay in ay wax ku bartaan isla markaana hal sabuurad oo kaliya macallimiinta ay iska sugayaan midba mid kale inay banaayso waxana loo baahan yahay guud ahaanba cid walba Ilaahay wax siiyay inay garab istaagaan farshaxankan lagu magacaabo Amira sidii gabdh tayo leh looga soo saari lahaa Hassan Ali Daawud Hassan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay